joogitaanka aad joogtaan iyo sidoo kale dooda inaad la falgalaysaan adigana wax faa'iideysanaysaan insha Allah waxna la idinka faa'iidi doono. Doodii aanu bilaabaynaa, dooda waxaa igala qayb galaya Master Yasiin Maxamuud Cibaar, waa madaxa fulinta ee ururka bangiyada Soomaaliyeed, waa nin dhaqaaleyahan ah iyo khabiir dhanka maaliyadda. Waxa uu shaqada waxa uu shahaadada masterka iyo heerka koowaad buu ka qaatay jaamacadda caalamiga ah ee Islamic University Malaysia. Dabcan waa qof u qalma oo heer ahaana ay tahay inuu doodan wax ka yiraahdo. waxaa kaloo dooda igala qayb galaya oo ila jooga Master Cusmaan Jaamac oo ah khabiir sare oo ka tirsan Dahabshiil Bank International. waxa uu leeyahay in ka badan 22 sano oo waayo aragnimo maaliyadeed ah. waxa uu haystaa double master ama laba master oo uu ka kala qaatay jaamacadaha Amity University iyo sidoo kale jaamacadda caalamiga ah ee Atlantic International University. sidoo kale si la mid ah ayuu maaragtay mudan yahay oo uu qalmaa in uu dooda nagala qayb galo, waana sababta aan u soo xulanay. waxaa kaloo dooda igala qayb galaya Dr. Ibrahim Faarax Bursaliid oo ah aasaasihii xarunta cadaaladda iyo nabadda ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho, ahna madaxa qaybta cilmi baarista waa beri rugcada ah oo wax ka dhiga jaamacado kala duwan oo ay ka mid tahay jaamacadda Nairobi ee Kenya. waana nin falanqeeya arrimaha Afrika, waana qoraa oo in badan aad ka dhirigsan tihiin qoraaladiisa. aniga si gaar ah farxaday ii tahay in aan nasiib u yeeshay doodan inaan daadihiyo oo heer ahaan qiimaheedu intaan gaarsiisan yahay. waxaan rabaa inaan martida soo dhaweeyo. soo dhaweyn kadib Dr. Ibrahim Faarax Bursaliid oo igu xigaan rabaa inaan isaga ka bilaabo. si kooban, maxaa lagu micnayn karaa xaaladda uu hadda ku sugan yahay shilinka Soomaaliga? aba mahadsan. alxamdulilah salaam lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal allahu alayhi wasalam. waa su-aal la isweydiiye, su-aasha ugu adag meesha laga dhaho waa su-aasha qiimaheeda uu yahay hal milyan oo shilin soomaaliya. waxaan ka warqabnaa in sidii saddexda maqaalo lasoo bandhigay oo aan ka aragnay uu aada u yaraaday. waxaan ka warqabnaa in qiimihiisana uu aada u dhacay. waxaan kaloo dhinaca kale ka warqabnaa in gobollada qaarkoodna uu aada u tiro badan yahay oo waaya dhexe aada loo daabici jiray. waa lacag nasiib darre inteeda la eg ay haysato, ay dowlad u dhisan tahay, haddana awooddii nidaam ama maaliyad ha noqdo ama ka warqab ha noqdo oo siyaasadii ha noqdeen iyo meelmarinteedii iyo difaaceedii iyo buunbuuninteedii iyo shaqsiyaddii qaanuuniga ahaa ee la rabay inay yeelato wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe, wasaaradda qorsheynta qaranka, guddiga madax bannaan ee statistikada, aysan lahayn marka laga yimaado in dalku uu yahay dal goob ah madax bannaan siyaasad ahaan midna. wuxuu ku jiraa xaal marka la isticmaalayo luqadda bahda waxbarashada, gaar ahaan maadada dhaqaalaha iyo maaliyadda hanaan electronic ah oo xawaaladaha kala duwan ay u isticmaalaan in doolarka dadka loogu fudeeyo adeegyada inay socdaan. waxaa hareeyey oo muuqiisii iyo qiimihii iyo qaayihii uu lahaaba meesha ka saaray deganaan la-aanta siyaasadeed ee dalka ka jirta, dhaqaale darrada guud ee dalka ka jirta, iyo dadaalada loogu jiray in culaysyadii ka weynaa in shilinka Soomaaliga loo soo jeesto oo aan siinin fursad wax looga qaban karo. xaal marka la tilmaami karo hadda sax oo la tilmaamay iyo xataa barbardhig iyo wax lagu jaangooyin karo halbeega oo lagu qiimeeyo adduunyada kale ka jira uusan jirin. dalka ugu soo dhow oo aan weliba baac dheernahay dhinaca fasahaadka marka la fiiriyo sida shilinkii uu noqday waa dalkan la yidhaahdo Zimbabwe, oo asagu inta daalay dollar Zimbabweana oo kii Maraykanka ku qiimo ah samaystay si calal aqal cooshka tirabanidiisa uu yaraado, qaadistii adeegyada ay uga yara fududaadaan. bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مركورة أنا رأينا كم هذا اللي مرتقات كان ما لحد جامعة دا هرسير إن وعسومي ضد علميات كان قالية وحان سليها ووقت جدي ومهم صنع إن لقى هذا issues كي حالة ده تاجن دنك نقالها سومالي إن لقى هذا وحان وقت بدل ناقة بحي
مركان جوجنو ملاه فلكودري رضا أو ملاه كله إن عن كهذا وحيا بقارو سياسة كحيران أما أو أنا وحبك صور ناس عدانين مرك إن دوضها لكانو وحلوسكو إذا أرسدو علم بارسدي لسميينا وحلوكو دارو سياسة نولوش إن سامينا رسو صارو آدي آذان ومهد علنا مرك أصول لابتو دنك السؤاشة وعن سلايا هي قيمة دعا كوي متشيني صوماليغا وحد بلاغو ما وقتي آدو دارو سوس عدي دولدي إنتي بربورتي يكور دولدة انتهي سنبر بروينبا وحا اوكتين بقالا حان حرية دمركي عن قادرني مرارك لدوانا عن اسبدلني وحان قادرنا الليبرال اكنومي مركي هورا دمقراطية دا دين ملتيري مركو يمدو حان قادرنا وحي لو يقاني سانتيفك سوشياليزم او شعير دي انا مارد تتوسو قادرني هادانا التوانسان كدب واكبحنا يو waxaan ku soo laabanay IMF iyo World Bank ayaa ku soo laabanay 80s-kii markasta ma fadhin dhaqaalaha Soomaaliya haddana 10 sano kadib dawladdu dhana meesha ka baxday marka waxay muujinaysaa Soomaaliya marnaba ma isan helin xilli sustainable ama siyaasad dhaqaale ee heshay ee ku socoto Soomaaliya ma isan helin dhanka qiimo dhaca waxaan leeyahay cilmi baarayaashu waxay soo jeediyeen papers aad iyo aad u qiimo badan وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا recommendations لك أن أنا أقول لك أن أنا recommendations لك أن أنا أقول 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 loo socdaa in la soo celiyo shin Soomaaliga markaa waxaan isleeyahay update kaas oo ka maqnaa waan isleeyahay lagu diri doono daraasadka soo socda waxa kale jirta qiimo dhaca shin Soomaaliga factoriska ugu waaweynaa waxa kamid ah dowlad la'aanta jirtay oo xilli dheer soo jirtay dowlad la'aanta markay laga soo kabanayna oo dowlad dhiski Soomaaliya oo bilaawdana ilaa hadda dowlad xuduudaha Soomaaliya geesk geesk gacan ku dhigta malah marka wili waa sababaha loogu dhigiray la yahay in la sameeyo shin Soomaaliga dib loo daabaco waa ogtihiin marka qaar laba jeer la yiraahdo markii 2000 la maray shin Soomaaliga almost uu dhamaaday ganacsataan markuu waxa soo sameeyay lacag shin Soomaaliga soo sameeyay marka morally still wali soo idii kara ma ahaayeen ma fiicnaayeen inay soo sameeyaan mise ma wees masaxsanayn maxay yeelay haddii aysan soo daabic lahayn maxaa dhici lahay suuqa dhanba shin Soomaaliga waa ka sii dhamaanaa marka dibadda ay ka soo sameeyeen lacag aan marka quality-ga iyo qiimaha paper-ka ay ku daabacan tahay oo ahaa kadib waxaa ku xigtay in mishiinno waddanka la keenaba dib laga soo bilaabo Puntland iyo Galmudug iyo hawo tiro badnaadaan regions-kaas mishiinno la keenay lacagti aad loo daabacay waliba lagu daabacay beberis aan qiimo lahayn oo hadii qoyan ku taabtaxta kalarka isbedelayo horey ka jeexmeysa lacag aan u qalmin in warqado lagu daabaco lacag la keenay taa marka waxay keentay in ayadana qiimo dhici aad u sii bato midda ku xigta oo aan isleeyahay research liska waa ugu aragti duwan tahay waxaa ka mid ah arrimaha la xiriira mobile money iyo tiknoolajiyada factoriska ka mid ahaa laakiin sidii aan hore u sheegay bir sarfad lacagta qiimeedu intaan joogo mobile money-ga waxay ka qaateen juhdi iyo awood aad u badan in qiimaha oo intaan joogo example 6 sano 7 sano u dambeeyay shilin Soomaaliga isbedelkiisa aad u yaraa wadamada adduunka waxa ku jirnay qiimaha isbedelka exchange rate-ka dollar-ka oo aad u ahaa stable u ahaa sida xustiin laatan iyo afar kun laatan iyo shan kun intaa aan u dhexeynay meelaha u dhexeyn laatan iyo lix kun mararka qaar aan tagno laakiin stable waxa stable ka dhigan wuxuu ahaa tiknoolajiyada iyo mobile money-ga la isticmaalayay heer another big factor marka tiknoolajiyada iyo mobile money-ga la isticmaalayay macnaheedu ma aha inay haddii shin Soomaali jiri lahayn aysan isticmaali karin factor weyn waxa for example Soomaaliland
دولار الاستعمال أي زاد كل استعمال أي دمان within few متقنا وحير جذي وحلو بدل الصومال الشيلين لو مرك لب بدل ملها إن صومال الشيلين لو بدله هدي سياسة رسمية اعتماده أو وضعت اللوجو دابا عالعك معنا سلاية آدي وفوضى دولتا إن العكتان شنك صوماليا وياتي إن عددها حدا قيمة دا أكبر أي تاس ماركتي محي سامين أو أبولي كتاما أي لين كتاما حروا أولا إن الأمهد عيليو ما ملكا إي جامعة عدا هرسيد انترناشنال يونيبرسيتي أورنتي عن أورنكورو وحي كدي كدين arin dad badan aysan ku dhirin oo ah in dhaqaalaha dalka iyo culaysyada jira oo dib dhaxaadkeedii oo ah lacagta ay dood ka qabtaan aan marka labaad waxaan rabaa inaan maadceliyo in barayaashi soo bandhigay daraasadii qiimaha badnaa oo runtii aan wax horti aan arkaynay inay juhdi badan ku bixiyeen aan أنت كدب دمان كسوق الجلياشة يميد يعني وهم هاد علنيا يقضياشة دي ترى ده عن دو دو ده جن هاي أنت عن سؤالش يقضي ويدي أو هاي محي كيني كرت أنا وجد بين قيمة لا أي مرة غير أنا قدرة وحكى علي وحأكتين دوني ده أرتل عقد السيادة فهم كأرمنا هنا كقاضي إنه وحار بقينا نسلجر إنه العقد هو شيء كسته oo si guud loo aqbalay in lagu iibsado badeeco ee adeeg gaajaran ala sabtid waa waxa sabtid kana waxa waay dawladda iyo shacabku in isla aqbalaan lacagta oo dawladdu way soo saartaa shacabku waa aqbala business ka aqbala institution dhan ba aqbala values ba lagu aqbala oo uu sameeyay central banking dalkeenu wuxuu lacag yeeshay صح هو مجا الصومالي وضعتها لحدنك كهر ذلك وحكي جري العقل هذا الصومالو أو تلياني أو مجا الصومالو وضعت شيلين الصومالي وحويمي الله رحمه ما دحويني هذا العد إن كير لح بلد مركو جوي شقادي يقول رسوق أبتي وحكم دعاء إن اللي بدر العقل تاس شيلين الصومالي نمرك على الطبق سيدا درت شلين الصومالي ما جعلنا وضعتها حتى قيمة دعانا الصومالي هذه قيمة دعائي هذه فالوسيا لتنا ضدك الصومالي ده فالوسياش فهم كين هو تعرف كين سريع الربا لبا ودن والبوح وليه هاي وحل يرهدو فيسيكال بولسي يمنيتري بولسي فيسيكال بولسي هو زر الدمالية استعمالها و taxation هي expanding كا سي او مانج كريسو برايس كا اي taxation كا قاديسو دا بزنس يدا انستوشن يدا اي سيدا اي او كسبان غرين اي taxation كا سو روس مانيتوري بوليسي نو وحا واي و سياسة اللاعقة سياسة اللاعقة هانا وحا دولد مسؤول وا سنترال بانكينج ما انتيني جوغان بافينا لاي او اي قيب كي هين discussion كا حرية مركة ودن قاتو حدودو لي حدودها واسلا ودن قرنين لا ولوكا وإركا وبدا لكن إكنوبيك بورر باشر إكنوبيك بورر كان وحاقار كا وضد كا هو إلى عليا سنترال باكينك سيدا درت بربر كي دعي وحماشا كساري بورر كي دغاله نغا باباي وحا اكسس لو يشي ان ودنك مركا وحو البلزو غلي وهادين نوقن لهايد برودكتس هادين نوقن لهايد فورين مالي ايفريثين وحا ميش كبخاي مركا لعقتي ليجل كهايد او ددكو تراست غريين او اي اسكو وحي اوريجيني بيكوز ريسورس كي كي ماني سا ميش كبخاي سياسدي لو هغين ميش او كبخاد تاسا كينتي قيمه دعه لبو حاصل يا هاي هذا جورجان كتاعنا هاي هو كتاعنا هاي أساس يثير بولا سيجا لفت كيس سياسة دو كتاعنا هاي ودن كا كل كسميل مستعي كرو كو حكا سبلايجا
يدمن لغة العقد إيو أمدى استعمال هذا GDP كده gross product كده gross domestic product كده إن إسوال عفتشيو وهذه العقد أكسس أيت هاي ودنا كواحد صار كيسون ويريح الانفليشن بعد عيه وحلوين مزاي من جري هذا product كسوية هي بعه ده تكو عقبة وسيدا أدوك تهين أو كنومي بوش قيو سبلاي عندي من ليه hadii oo yaraadana wala soo deenjir lacagta oo de waa in lacag dadku u baahan yihiin suuqa lagu soo daayo iyadoo la marinayo financial institutionada sababtoo ah dadka lama macaamilo waxa lacagta lama macaamilo waa financial institutionada maanta noo dhisan aw la bangiga ganacsiga la marin jiray lacaga sida darteed GDP ba jiro oo waa ogtiin maanta de waa adarkiisen masraakowa wuxuu soo bandhigay waxyaabahan dibadda kalena waa balantika industry ga hooseey zero bay ahay meesha ugu sareysay foodka halka waxa ka garanaysa wax soo saarkeena gudaha zero way hadaan internal production line oo GDP wadanka lahayn maxaa wax ku cabireynaa waa nothing soo marka waxa loo baahanahay GDP ga wuxuu kaba money supply ga controlling foreign exchange waxa ay kabta waxaan ku yiraahdaa policy ga because hadii lacagahan suuqa foreign money kugu soo fakato لكن هناك اشخاص يمكن ان يكونوا من ان يكونوا من الممكن ان يكونوا من الممكن ان وقتين ما أنت بوس كوي على محام كوي رادا تربيانو شين مليون بالقولي شين مليون هذا محيا شين مليون دولار ودولار وحش اللي سمع ورتك على أركميس هذا تقطع اسم هذا يوروب سنترال كولو وشان بقولكم ولا حب بقولكم بوس لسان لح بقولكم تدور بقولكم يلا جاي بنا تكوش وددا المكا المكرمة 5 مليون بمرايسا اوفر استيميتد واي ما حكى انا شيلين كان شيلين كل قبه لو مارته كومبرغرين لها مش كبح يو هاف نو فالو وحي الربا لغا غدن يا ذات مينس وا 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 ديمت جود بيت كجرتا ان لو اسون با ديمن انت مركا ان لا انهي ان وحا لو يقانو مونيتري بوليسي او اه supply in money and controlling and issuing saddex shay weeye monetary policy waa issuing waa soo saaristi lacagti supplying kedi iyo control kedi saddexda shay intaan la nahay xurriyad ma haysano labo monetary base waxa waaye lacagta wadanka ku jirta iyo maxaan ku yiraahdaa lacagta reserveska ah oo gacanta ku jirta dawladda dhexe maanta waxa wadanka ku jira oo lacaga id controlation ma jirto mas-uuliyadda waa mas-uuliyad qof kasta oo Soomaaliya u taalo ay ahayd inuu u istaago laakiin waa la sii kala leeyahay waxaa si gaara u leh xukuumadda dhexe iyo maamulada oo heerarkooda ay tahay inay taageeradoodii siyaasadeed iyo ka go'naanshihii iyo u idmid inaysan ay caqabad ku noqon inay bixiyaan sidaas si la midana qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ay ganacsatadu kow ka tahay in xukuumadda laga caawiyo in tasiilaadkii wixii aanay awoodin loo fududeeyo siyaasadihii loo baahnaana lala dejiyo siyaasad marka la dhaho waxaa ku laran qorshe iyo qorsheyn siyaasadda waxaa la dhahaa marka la qeexayo waxaa la dhahaa waa rabitaan dowladeed oo qeexan a stated intent of government alla dowladdu waxa ay rabto ay xaanshi ku qorto afcaansheeda ficilada dowladaha kale iyo dadkeeda iyo hay-adaha caalamiga ka falcelinta ay ka falceliso tacaamulaadka ay la samayso iyo mararka qaarkood xataa inaysan hadlin inta ficil uu dhaco inaysan ka falcelin oo ay aamusto dhan waa policies kulli waa wada siyaasado waxaa ku laran qorshihii iyo qorsheyntii oo saddex level isagana ah oo mid qidadeed oo ah maantay culayskii jira
وحيل لغا سمين لها ميد هاول غال عماني والبايلة لبسانا يميد استراتيجية شان سنو طوان سنو كنتن بغول خاصة ما ينا بغول سنو نولاتي لكن ان فكر كي اويال مقال كي اوه الرئي اد امو فاهنين وحيوغ ساري لقالها اي موضوع انو سن اد وقبحين لكن عليس بدن وكجرا هنانكا سياسة دالكا هدي اهان لايد نبادين تا هدي اهان لايد دال ديسكا هدو اهان لها ديب اميدين تيبا عليس كجرا وعليس كجرا وعليس حنوب بدن وكجرا هنانكا فدرالين تا دالكا او ان اهين هنان دالكا سوماليا اسكليهين اي روانو الي مادين منا وول اسخص بي سيدا هدى عثمان سيدا حنوكا لو اوشي ويري حر منهين انا وحن امن سنة انا حرناي هدي بعثمان وكلا وضمير نوع سقوا أوه أصغر منه موقف كيسي شرحه أنا شرح كرين حنون إيه قضيت يا ضمير ولقوه وحرونه أنت هل قف وآمن سيا حنون كاس وحرون حرونا وحن نهر برارو جيئو إن نهر وسيسون وحمر كل رواين حكومة دا أي جارتو قرارو يبقى آمو حنون بدن dadka soomaalida ay bartaan inay maya dhigi karaan xayaabaha dhimirkoodu san aqbali karin oo aan qadiyadkooda iyo qiyamka dhaqanka soo banay soomaalida ee sharciyada aan ka soo jeeda aan la jeen qaadi karin maya dhigi karaan una istaagan laakiin jawaabta oo kooban xukuumada iskale waxa iskale maamulada qaybtoodi waxa iskale bulshada rayidka si gaar ah ganacsatada iskale qof kasta oo soomaali muwaadin kasta oo soomaali oo leh dareen iyo damir uu ku baraaro qadiyadka jirana waa mas'uuliyad u taala han aad ugu faraxsanahay sida saaxiibaday ay sheegeen kal horna waxay uga dhawaajiyeen in jaamacadda Horseed ay ku baraarugtay tijaabisayna in la furo doodi ugu horeysay oo nooceeda ah hawl intaan la gaarin dhaqaalaha guud ee dalka hanaanka lacag samaynta maaliyadda shaqo abuurka wixii la mid bal shilin Soomaaliga maxay yareeyay قيمه سنة هاسو ده ضاد الاعتماد. الجديد كمان هنا اللي قاعد لايجو كذي حاجة دور كذي اللي هو بهاي هاي وحر ما بتسكوا بقى حجة دور كذا بنك اللي حي عنده مبادئ. وهر وأنا أود دولة الصومالية أو إقمتي بنك يقدر إنه شغل أستبته لكن معه وحير التاريخ أرمها لحريرة بنك يقدر إنان إني كشيره بنك يقدر سيد على سعوتين الصومالية دولة دي ملتر جنتي جرتي الصومالية مجرين برايفت سكتر أما جن عصته قار أولى بسنسة أولى مجرين وضعك كمجرين بنك يقدر لوليا كمجرين dhammaan wax kasta dawladda leh ha ahaato warshado ha ahaato bangiyo ha any service dawladda bixin jirta hatta cuntada waxaa loo sameeyay inji crash program iyo tarka dawladda wax kasta any program dawladda bixin jirtay and then bangiga dhexe Soomaaliya waaga almost lacagta siyaasada lacagtu qaabilsanaa in badan oo kamid hadda activities ugu weyn oo qabto supervision of your licensing bankis kay waaga ma bijirin ba sharciga lagu aasaasay bankiga dhexe dib loogu aasaasay oo la baas gareeyay ama baarlamaanka maray wuxuu maray 2012 iyo maray marka bankiga dhexe actiga uu ku dhisan yahay naftirkiisa acti cusub ah oo ku dhisan yahay bankiga dhexe marka wuxuu la falgala bankiyadii oo sameysmay xawaaladii oo jira financial institutions ku shaqeynaya ayuu bangiga dhexe soo galay marka inuu roolkiisa regulationka supervisionka iyo hagidda dhaqaalaha Soomaaliya uu ka shaqeeyo waa door oo hadda aad iyo aad ugu hoolan yahay wax fiican laga qabtay dhanka marka loo soo laabto money supply ama lacagaha xaqiiq waay Usmaanna waa si qeyra loo uga hadlay bangiga dhexe effective ila inta uu gaarsiisan yahay bangiga dhexe bangiga dhexe hadda wuxuu ka shaqeeyaa as the central government iyo kale wuxuu ka shaqeeyaa muqdisho ka shaqeeyaa central muqdisho ka shaqeeyaa
ولي مجران برانشسكي استديده إلا غفرو قبلها إلا غفرو إن هالكا لبلاري الشغل وقبته بانجي دحه مركا قار فاكتورز ugu weyn oo nahaysteena kamid tahay oo guul darada ama dawladnimadeena inay saar u ekaato keenay inaan waxba la isku qoorin waxa arkaysaa in isteediyada iyo federaalku mararka qaar isku dhacaan hadda issues waaweyn ay taagan oo u baahan in dulqaad in la isku samro in laga wada hadlo mudan hadii aysan dhicin haddana dagaal iyo inay isteedi cusub go'aan wax badan ima kara مركو عازلية سنترال بنك اوف صوماليا إنو قيمها شلين صوماليا إنو سياسة دي العقب عصب صوماليا لوصو سميو ولوغوه اللي هي شقع كسعوتا لكن شقع كسعوتا شقو حد فاينلينجس أما بريليب دادكي لوصو بانده كراما مركو شقع دا انتي سو دمانيسو دما استرميسو إنان كسوغنو باي وأنا جعلها هاي مدح لي بنك يعني هنا يفضل الص أبدي تكب حيان نفترق ماشة أي مرة تكب حيان مركب أنت عم تسوق بقول أصلية سؤال